daawadii ku soo dhawaada canaasir media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar kombeelka furo daawo warkii ugu dambeeyey madaxweyne xaafood si xun u dhabar jebiyey dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina kaga baxay ballantii ay la galeen kana degay magaalada gaalkacyo isla markaasina iskugu dhawaaqay inay wasiiradii galmudug ee hore ay yimaadaan isla markaasina ay shaqo bilaabaan xilli maanta magaalada dhuusamo reeb looga dhawaaqay xilli waano cusub uu kheyro taagan yahay khilaafkii ugu xoogganaa abid iyo madaxweyne xaaf oo xiriga dowladda dhankiisa kasoo goostay isla markaasina doonaya inuu dhabarjabkii ugu weynaa gaarsiiyo sidoo kale kheyro oo la kulmay odayaal ka tirsan odayaasha dhaqanka guddiga doorashooyinka iminka soo saaray xildhibaanada cusub hir shabeelle oo qaatinka taagan isbaarooyin ay madaxda daba riixayaan hadaate warkaas ayaa maqlaysaan daawadeena lan joog oo subscribe saar qodobka ugu horreya madaxweynaha galmudug axmed ducaale geelle xaaf oo shalay ka degay magaalada gaalkacyo ayaa xalay war saxaafadeed kasoo saaray xaaladda galmudug isla markaasina xilligii uu kasoo baxay muqdisho isla markaasina kadib afka furtay madaxweyne xaaf ayaa sheegay in isagoo tixgelinaya dastuurka dalka iyo kan u gaarka ah dowlad goboleedka galmudug oo dib ula laabtay awooddii uu horay ugu wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka soomaaliya iyo heshiiskii uu la galay dowladda federaalka soomaaliya gebi ahaan dadba oo la baxay isla markaasina uu iminka taagan yahay aniga madaxweynihii galmudug ah isla markaasina talada iminka aniga ayaa dhiibay ayuu taagan yahay sidoo kale xaaf ayaa amray gulihiisa wasiirada iyo dhammaan howlwadeenada kale ee maamulka inay ka shaqo bilaabaan xafiisyadooda ugu dambeen 15-ka bishan janaayo 2020-ka ayuu amar degdeg ah ku bixiyey hase ahaatee waxa uu leeyahay awooddaydii hadda ayaan lasoo laabtay oo aan kala soo laabtay dowladda federaalka soomaaliya madaxweyne axmed ducaale geelle xaaf ayaa odayaasha dhaqanka ee beelaha ka kooban galmudug saamilayda siyaasadda dalka iyo dhammaan cid walba oo ay khusayso waxa ugu dambeen 15-ka bishan janaayo ay iskugu yimaadaan shir looga tashanayo jihaynta iyo aya ka talinta galmudugga badqabta ayuu yidhi taas oo dhan sidoo kale madaxweyne xaaf ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee uu sababay inuu qaato go-aankaasi waxaa ka mid ah dowladda federaalka uu ku eedeeyey iyadoo adeegsanaysa awood ay beddeshay odayaashii saxda ahaa ee beelaha qaar iyo saamilayda kale ee siyaasadda oo ay doorka ku lahaayeen maamulkaasi ayuu yidhi si kastaba ahaatee madaxweyne xaaf oo aad u kacsan isla markaasina caraysanaya iminka kasoo horjeesa dowladda federaalka soomaaliya taas ayaa la leeyahay waa kala guurkii dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina siyaasi kasta oo ku mucaaradayo si kastaba ha ahaatee xaaf wararkiisa dambe ayaan dib ka daawad doontaa daawadayaal khilaafkii uu isasoo taraya galmudug oo arrinteeda meel xasaasiya maraysa xaaf oo laga yaabo inuu gaalkacyo kaga dhawaaqo maamul cusub dhinaca kale ra-iisul wasaare kayre oo shir xasaasiya ka wada magaalada dhuusamo reeb isla markaasina dad odayaal la kulmay ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kheyre ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada dhuusamo reeb kula kulmay odayaasha dhaqanka degmada xiraale kheyre ayaa ka xog wareystay odayaasha sida uu dhaqan galay heshiiskii nabadeed ee xiraale iyo huurshe iyo xaaladda kala duwan ee ka jira deegaanadooda odayaasha ayaa warbixin ka siiyey ra-iisul wasaare kheyre heshiiskii beelaha xiraale iyo huurshe oo ay sheegeen inuu sidii loogu talagalay u fulay iyagoona dhinaca kale ka waramay dhibaatooyin kale oo deegaanadaasi ka jira waxay ugu mahad celiyeen ra-iisul wasaare xasan cali kheyre dadaalka iyo isagoo xukuumaddiisu ugu jirta sidii uu heshiisiin lahaa geedi socodka dhismaha maamulka galmudug ayaa odayaasha dhaheen dhanka kale ra-iisul wasaare kheyre dalka ayaa dhankiisa ka sheekeeyey kulankaasi ujeedada ugu laabtay dhuusamo reeb inay tahay sidii loo dardargelin lahaa dhismaha galmudug loo dhan yahay wuxuuna odayaasha dhaqanka beelaha galmudug ka dalbaday inay gacan ka geystaan sidii arrintaasi guul loogu soo gaari lahaa ayuu yidhi ra-iisul wasaare xasan cali kheyre oo maalmo kadib kusoo laabtay magaalada dhuusamo reeb ayaa halka ka wada kulamo oo uu la leeyahay siyaasiyiinta odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada kuwaasoo la xiriira sidii loo dhisi lahaa dhismaha galmudug iyo xalinta tabashooyinka jira isla markaasina kheyre ayaa iminka wuxuu u taagan yahay waa in la dedejiyaa dhismaha maamulka isla markaasina markii uu ka farxasho oo madaxweynaha uu rabo halkaasi ka taago inuu dib ugu soo laabto dalka caasimada soomaaliya dhinaca kale war imin kasoo baxay guddiga doorashooyinka galmudug oo shaaciyey liiska xildhibaanada ahlu sunna waljamaaca wararka iminka naga soo gaaraya ayaa sheegaya warar qoraal ah oo kasoo baxay guddiga doorashooyinka galmudug ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay liiska 20 xildhibaan kuwaas oo dhowaan ay soo gudbiyeen madaxda ahlu sunna waljamaaca ee fadhigoodii dhuusamareeb guddiga farsamada maamul dhisidda galmudug ayaa aqbalay liiskii xildhibaanada ugu horreeyey ee galmudug oo ay gudbiyeen ahlu sunna waljamaaca sidoo kale guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka galmudug ayaa waxa ay sheegeen inay haatan gudageli doonaan soo xulista tirada ka harsan baarlamaanka cusub ee galmudug
kasta waxa ahaatay arintaasi ayaa iminka waxa la leeyahay waa guushii ugu horreysa maadaama ahlu sunna wal jamaaca ay soo gudbisay inta kalena lasoo dhammaystiri doono dhinaca kale hirshabeelle oo qaati ka taagan yahay qaati laga taagan yahay isbaarooyin ay wax ku leeyihiin madaxda ugu sarreysa dalkaasi madaxda ugu sarreysa maamulkaasi madaxda maamul goboleedka hirshabeelle ee shabeellaha dhexe ayaa la sheegay inay dhammaantood ku fashilmeen wax ka qabashada isbaarooyinka tirobeelka ah ee la dhigay qaybo ka mid ah gobolka shabeellaha dhexe wadayaasha gaadiidka ayaa sheegay in cabashooyinka oo soo socda ilaa 3 bil ee lasoo dhaafay u dambeysay islamarkaana ay la kulmeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa hirshabeelle ilaa haddana aysan jirin wax cid wax ka qabata islamarkaasina ka hadashaba isbaarooyinka lasoo dhigay degmooyinka warshiikh iyo cadale ay yihiin kuwa ay ka dambeyso siyaasiyiin iyo khilaaf u dhexeeya maamulooyinka hirshabeelle sida uu kalena ay adag tahay in xal loo helo maadaama ay madaxda dabada ka riixayaan waxyaabaha cabashooyinka aan gaarsiin wuxuu yidhi waxaan cabashooyinka ina gaarsiinay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ilaa gobolka ilaa wasaaradda amniga qaarkood waxay noo sheegay in aysan waxba ka qaban karin ayuu yidhi xasan eelay oo ah guddoomiyaha isu tagga gaadiidleyda yaryar ee ku safra shabeellaha dhexe dadkaan u dacwoonaynay qaarkood isbaarada iyaga ayay u taallaa waxaana ka helnaa uu yidhi dhaqaalo fiican marka kama go-ayno ayuu yidhi joojinta ama ay qaadaan ayuu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiyaha xasan eelay warbaahinta waxay waqti badan ku bixisay in ay hesho mas-uuliyiinta hirshabeelle ee arrintaasi wax loogu weydiiyey balse qaarkood way diideen in ay ka hadlaan arrintaasi maadaama haddii mas-uulkaas uu ka hadlo laga yaabo inay fadeexad weyn ku noqoto si kastaba ha ahaatee wararka ayaa isu soo taraya xaaladdu waa washwash fadla nala joog oo daa warbixinada ugu dambeeya oo xasaasiya jimco wanaagsan Thank you.